وعلى آله وصحبه وسلم. مركة كوات وحن هل كان سلامة إسلامك كل سلام يا بلوين تدريت هل كان السلطمت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركة حقا وحن كهل يا موضوع هل كان ليس قجمت أو أهكال انت كجاء أدن لبعتها كل عبي أما كل عبي مقالة الأسعانات قبل كالسول الدولة الصومالية اللي هم كتير سن وحان ربنا إلى أنه وحي فكر كيجا يتلظى يدا أنه كده يبن لهي إلى أنه هل كان كشيرنا مركة كوات وحان كحن هاي لبعتها دتك الريال الأسعانات أما دول بحانتي لبعتها كاردي هدانا بلوين تدريت وحان عضينينا إلى أنه كرع اللهي dulbahante markii si hore daarood buu aha doonbada direed baa dhashay markii si dambana wuxuu aha dulbahante ina arab sheekh saxaq baa dhashay dadkuna bari iyo buur uu ka wada dhashay ama bari baa wax laga dhalaa ama buur yaa wax laga dhalaa dulbahante waa dad dir kamid ah oo dir ka dhashay jiirka direed waa dadkii dhalka direed wax ka dhaxladay haday dhul tahay iya haday tahay nacab waxa kale oo inta weeliyo waa dadka dulbahanta Soomaali dadka u qiimaha badan waa dadka ugu geesiyoona umadu aan halgan aqoon waa dadkii reer Yurub la halgamay waa dadkii waxa magacan leenahay soo jiiday waa dadkii Ilaahay ka sakow xurriyadda dadkii sababaha u ahaa ayay ka mid yihiin waxa ku soo gaaray dhibaato aad u weyn aan idiin sheegay horta ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhimatay in ilaahay jannadi ka waraabiyo inta dhaawacaana ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo inta kaloo noola ilaahay inuu barakeeyo baraariyo xabad dambana aysa dhulbaanta ku dhicin wiil iyo gabar dhulbaanta oo dambe inaa ilaahay xabad uu ka badbaadiyaan ilaahay ka baryaya waxaan sheegayaa waxaa soomaalidu ku maamaadaa laba dhaxal ku murmaysa haddaad arag dhalashadoodu intay isu jirtaa laba yiraah halkan ka ballaaran oo dhulbahanta soo galay markii uu fashilmay oo lagu jabay oo sayidku iimay u cararay dhulbahanta afar qaybood buu qaybsan qayb waxay u gashay majeerteen qaybna waxay u gashay nimanka la yiraahdo warsangeli qaybna waxay u gashay ogaadeen qaybna waxay u gashay isaaq waxa maanta dhulbahantaana nool oo joogo lahayo ta firmay ama farcamay intii isaaq u gashay baa badbaaday ilaahay qadartiis warsangeli kuwa u galay waa laayeen waana dhammeeyeen majeerteen waa laayey raggii iyo dumarkii waaweynaayo waxoogaa caruurtiina waa la majeerteenay ogaadeen dadkii waaweynaa buu oo dhulbahantuu laayey caruurtii buu ogaadeen ka dhigay qaar reer cabdillaah jir axmed madoob inuu ka mid yahay laga yaaba qaar reer cabdillaah oo qabridaar jooga anugu ku arka waryaatihii afarta qiblay iska fiirinahayaan markay qof ogaadeen arki waayaan bay leeyeen dad waaga hore dhulbaanta u dhagtoo la dhameeyo hadda ogaadeen sheegto reer cabdilla sheegta ayaana isaaq markay u tageen suldaankii habar yoonis baa isaaq isugu yeeray wuxuu yidhi isaaqow gob jaban iyo geel jabanba maalin baa lahayaa nimankaa isaaq baa dhalay waana soo jabeen gabdhahooda waa guursanaynaa yarad badan baan ka siinaynaa kuwa iyagana waa siinaynaa yarad ku xujayn bayn wax allaale iyo waxay xoolo u baahan yihiin iyo maal waa la siinayaa waa niman gacan fudud hadday wax dilaan looma haysto waqtigan magna weydiin mayno qasqaasna weydiin mayno intii isaaq u gashay ayaa ilaahay idankii badbaaday waa bateen waa kan maanta laandheeraha oo ssc la baxaayo waxaan idiin sheegayaa annagu 19-kii isaaq markuu go'a ee su-aalaan markii la goynayay waxaan ugu tagnay burca odayaal baan u dirnay walaalayaalow ha naga goyninaa nir waxay noogu jawaabeen ood isaaq wuxuu noogu jawaabay oodi ab ka dhow war aabbaana wada dhalay laakiin ooda waxaanu wada leenahay warsangeli iyo dhulbahantaa nooga kiindhawa raalli naga ahaada yosi baa gaalkacyo qabsatay srm bay la hadashay walaalayaalow nimankii haddeeray noo dhow yihiin aan weera soo qaado rabaable aan isugu nimaadno idinkuna garowa cagta kusoo dhuftay iyo laascaanood bay yidhahdeen xaashaa lilaahi bay yidhahdeen waxaa diiday ninka la yidhaahda ina mire iyo ina kaahin
يمسبحين هذا مدحوينها وحي الدين ما انت عند داره الله يسوق تقول له تبشو صبحا وداره ضعيف بوها ان اير داره يسوق تقول وحد دي الى كاهن يا الى مرء يا نكل الى مسبح يا اس ان ام نمكن نو هذاك كولا مركان ودياشه برعه ودرن سغاش يا كودي وحي اهاين الله يا رحمه جلال عبد الغني يا نكل الى حابسله يا إلهي يا أم حارستي ملحوين حسن قليل نكلي إرادو قليل أي أهاية وحايا إرادة ورنو مامل سؤال لا يعني سري ناية دردركي نبنا غاني ذاتك سومالي لان هنغاك على سار سارينينا سومالي لان ريبابليك نبن كن يري رجي مدحدة للبانتاي أهاية أنا دو دعسك إسلاد عينا عقاها يانك صوتبي وحايا لدين شيغينا أن لولك أن سول يسراج يا عين أرتا عين وحوي عين أبا عين ليرا قبل كسول وحكده حيا بالبانتة يساق هبر يورس يا هبر شعلبا أوجنا هبر يورس بعدكن دك مرة عين أبا ليرا أو لاس عارض لقى حكومة قبل كسول كم ذا هبر شعلات دكن وأنا قانا نوك دك مرة ليرا هذا بوهم وحي كتير سنتاي قبل كتقدر تبدو رأي تبان مقالو أو قرلوك كم ذي هاي oo baladii kamid yahay oo kuwa kale oo tiro badan kamid yahay oo kal shaalo la wada degan yahay ay kamid tahay waxa wada degan habar jaclo oo isaaqa iyo dulbahanta cid kala guri ka dhamaale 72 magaalo oo kale buuhooda dulbahanta ku leh 49 magaalo ayaa buuhooda laga xukuma labada reer buu ka dhaxeeya waxa Soomaalidu ku maamada isma horto ay haysan lahayn aan gobolka Sanaag degmada Mayl iyo Xiis waxa ka soo bilowday oo xeebta Isaaq ergaabo waa degmo gobolka Sanaag magaalada madaxdiisa weey 480 iyo 5 waxa degan nimanka la yiraahdo Isaaq annaku waxaan ka degnaa niman min sabal la yiraahdo waa degan Muhammad niman la yiraahdo waa degan Gahayla waa dega Jibraail waa dega dulbahanta wuxuu ku leeyahay tuulo la yiraahdo Fiqifuli fiqifuli iyo gobol Sanaag baan leena fiqifuli uu ka degan yahay annaga iyo niman la yiraahdo dulba warsangeli raasqori iyo hadaftiba iyo baranba wada deganaa surre niman Cabaas Muuse la yiraahdo la degan oo Saleeman Cabdallaah waxa weey oo golaha guurtida Soomaaliland halkaa ka soo gala waxa weey runta in la isku sheegaa la rabaa dawladda Soomaaliland dadkii mudaharaaday oo Hargeysa ay ku laysay waa u haysanaa dadkii mudaharaaday oo burca ay ku laysay waa u haysana dadkii mudaharaaday oo ay ciirgaabo ku laysay waa u haysana dadkii mudaharaaday oo ay laascaanood ku laysay waa u haysana afar saddex baamel qolo dir saddex ir saddex magaalo lagu laayay dulbahantana waxaa lagu dilayay hal magaalo laascaanood baa lagu laayay muuse qof gogol u dhigay xariira iyo qolo u gaar u hagraday male waa al cadaalo anagana waana laayay oo isaaq waa uu gumaaday laas caarood hadday mudaharaado dhex qaadayna waa laay waxaan rabaa halkan dowladda Soomaaliland oo caadaysatay shacabka mudaharaadaya inay layso dadkeeda horta Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorab waa isku mid Soomaaliland Republic bay ka tirsan yihiin Soomaaliya ma ayaan lagu kadoobin maamul kale maaha dadka waxaa la yiraahdaa Soomaaliland baa la yiraahdaa waxaan halkan runta inuu sheegay aan u sheegayaa General Cambaash ina Cambaashi runtuu sheegay dulbaanta adiga xurriyad isku raadinayo inta isdishi cid ku gumaysataana ma jirto waddankii askartana ana xukumay waxaan idin sheegayaa filimka lascaano ka daaran 91 bana soo maray niman hawiyeen la yiraahdo USC yaa intana la yaan bay tuuta tan soo gashadaan iyo koofiyo gadgadudan bay waxayna dhihi jireen bulshada ma la taara dadka laysay ayar ban qorgeyga iskala doofi waa la isob yahay fudlaan baa laga soo diraa dadka dila oo dhulbahantaha kale laynaya daawadoodu waxay ku jirtaa dhulbahante inay nabad iyo xasilooni inta ku soo rogaan ayaga iyo Soomaalilaanta ay ka tirsan yihiin dadka in la baaro haddii maanta su-aalan ka tagto nin waliba ninkii walaalkii dilay waa yaqaanaa dhulbahanta cayaar cayaarta iska daay waxaan kaloo sheegayaa nimanka daarood baa nahay Gaarisa kale oo boosaaso kale oo hadaftimo kale oo garoowo kale oo gaalkacyo kale
ومشي اللي يرى تكتك كله ولا ريال وامها سنتين وانا وضعت المانتين عقلك وهاشق ايو دقالك وقرى وعكب اللابان ايا عابد واق ايو مشي اللي يرى قالك ايا عابد واق انك عيه قوتوين با نواق فالي هو بيسان اسكفا يدني مرنو انت يساق القدين ريحان وحان اشيق ايا انك نوت برلانين ولا ريال انا دقالك اكو اللابان ايسان اتشو تسان ديك لانك وضع دي حد يحيسانين نيونك اللي يرى قالك ايو حفظوا واقب اللابانيس ماشي السدحات وحفظوا كب اللابان دون تواك اسمايو وننقب ردار كي من نقول حكومة يديقان كيغا انتا صومالي نما نكوح شهرين كيس انا لا اسكال عرض كيانا على هانش لي ملكا سواما اللي يرى هذا ورديبا على هيد بغر كي بغر واما اللي ارانش لها كتل انش لي وديقان كيغي قبر الدار باني لك كيمت احمد محمد اسلان محمد اسلان وحو يمت عداده حيل السلاس وكسو عرري أبيه سبحانه سردوه على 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 سقاري ونسى ليمانها يا جورجي سدتي أحمد واكد بيمت المع على على سبا السجن اللي لدتي أحمد مدول قرت واحد نها يستوى ضدك أرد كودي باجرون كود أساو من حتى سومالي عن كل دلهم وعن أقول له إنك أجنبي فارح معلن وكلي إلى نقطة اليوم بان أقول له سومالي إن ماذا نقول رزول زاريال بان يوم كي waxay nooyihiin madaxweynayaal Soomaaliya la kala saar saari daarood waa u aqal celinaya wardaaradu isa waa maxamed xaniftire biyamaal iyo dabroobe iyo quraayow iyo baajamaal baa la dhashay wuxuu noqonayaa mahadir waa u dhimaya ciidankaasi waa okay wuxuu noqonayaa dir ee madaxweynad dir iyo madoobad dir iyo madaluug dir iyo mahadir baa u sii kayda wuxuu noqonayaa ir hawiya okaysan وحو نقرأ يعني